Ruushka ayaa dalka Ukraine waxa uu geeyay madfaca ugu weyn adduunka si uu uga qayb qaato dagaalka uu halkaasi ka wado isla markaana uu u soo afjaro. Qorigan oo 2020-kii dib loo casriyeeyay waxaa sanceeyay midowgii Soofiyeeti, magaciisuna waa 2S7M moolka. Waa hababka madaafiicda iskood isku riixa ee aadka u culus, iyadoo nidaamyadani ay markii ugu horreysay shaqo galeen 1976-dii iyo wixii ka dambeeyey. 2S7 point maraarihiisu waa 203 mm, taasoo dhaafsiisay madaafiicdii ugu waaweyneed ee caalamka laga aqoonsanaa ee dhammayd 155 mm iyo midka ah 177 mm koogsan ee ay isticmaasho waqooyiga Kuuriya aadkana looga baqo. Madficiisu waxa uu tiro ahaan gaari karaa masaafo dhan 37.5 km ilaa iyo 47.5 km. Midka qura ee u dhigma waa hawskarka uu Mareykanka sameeyo ee dhan M-110 oo isna ah madfaca qura ee maraarihiisu uu gaarayo 203 mm ee haatan dunida yaala. Dad badan ayuu ka yaabsaday Ruushka isagoo weli u sii bira tumanaya in colaad uu ka sii horiyo gudaha dalka Ukraine, colaadan oo markii hore loo arkayay in xukuumadda Vladimir Putin ay ku soo afjari karto saacado, laakiin xaalka uu ku cuslaaday oo Ukraine ay isdifaacayso taageerana ay ka helayso waddamo badan oo qayb ka ah ururweynaha NATO. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.